ay lahayd habraacas waxa ka dooday oo loo furay inay ka doodaan 2017 akhriin labaad lagu sameeyay waa la soo saxay wixii aan ku darnay waa lagu soo daray akhriintii saddexaad iyo codayntii bay maanta ahayd waa arkayseen baarlamaanka sida maanta loo yimid si weyn bay ahayd waxay dalil u tahay dadka Soomaaliyeed inay dastuurka daneynayaan waxay dalil u tahay inay hore u socdaan inay rabaan hadii aysan jirin xildhibaanada saaxiibadeen oo maanta qeyliyay waxay tirsadeen oo ay ag fariisteen koorumkii markuu dhammaystirmay gudaha ay soo galeen ilaa waa iska warhayeen 11 way ahayn maxaan samaynaa cod hadda ilaa arki mayne baalkii aan qasna yiraahdeen ilmaaday reyaalow saas uma shaqayso ma aha kada tuura dul ibil geela saas biyo looma siiyo baashu waxay ku shaqaysaa cod hal codaan leenahay hadaan muxaafidna hal codaan leenahay hadaan mucaaradna waxaa laga rabaa xildhibaanada sharafta leh saaxiibadeena annagaa mucaarad soo ahaan jirna weligeenna biyana ma tuurin xildhibaan saaxiibkeenana ma aanan fiirin qudbadaan jeedin jirin nimanka khudbadahooda inaan dhegaysanaan rabnaa khudbadaha ha jeediyaan fursad ha siiyaan dowladda waxay dhaliil ku qabtaa ha sheegaan ismayskaasaan u ogol lahay haddii laakiin ismayskaas u dhaafo gacan ay tagto sidaba dowladda iyo mucaarad dowlad baa xooggan ma layskuma shaqo aadan geli karin marka lagama shaqeeyo anugu waxaan aad iyo aad ugu tali lahay saaxiibaday maadaama aan khibrad u leeyahay hawshaas wareynimay oo baarlamaanka makarofanka inta laydin ogol yahay annagu dowladda hadda mitido hoole muxaafidiin mitido ay nala amani niman in la mucaarado ogol iska rimi magaalo wax soo mucaaradi jiraan maalmuhuna walayaamu duwala la yidhi maalinba meel bay aadaysaa berise ay noqon doontaa alla og laakiin waxaan rabaa aniga sideedaba codkayga inaan meel mariyo ninka saaxiibkayna inuu codkiisa meel mariyo in layga adkaadaan ogola inaan adkaadaa jirta ayaduna oo dhici karta sidaasoo ay tahay saaxiibaday maantay runtii waxay ku kaceen inay anigu hadda baarlamaanka cudurdaar ka siiyaan aan kula tali lahaa sababtuna waxa weeye dee baarlamaanka biyo isku tuur iyo buuq iyo ul in laysla dhacayo ma ahayd annaga baarlamaanka annagoo makarofa rabna a horta naala ka celin jira waa ogtihi halkan maalintii la ansixiyey waqtiga lagu daray annaga 15 xildhibaan horta waxaa la yidhi jid cadaab ayay ka soo gelin saddex annagoo ahaa nimid makarofankan qabsanay waa sheegnay sida wax u dhici doonaan aan u sheegnay ilaahay wuxuuna waafajiyay inay sidii u dhacday nimay baarlamaanka waxaa la rabaa qof aragti leh inuu ka hadlo hadda dadka walaalahay oo aragtidooda ay noqotay inay aag tuuraan sideedaba haddii xoog wax lagu joogayo maroodiyaa magaalada joogi lahaya la yidhi dagaal xamarka ay dhahaan maroodi wuxuu duurka u jiraa inuu xooggiisa ogeyn marka waxaan rabnaa waxba yaanaa xoog isku dayin dastuurka hala ansixiyo habraaca hala ansixiyo dooda hala furo ra'yi qofka ka qaba hadda waxaa ka darnaa idiin sheegaa marka oo hadda aan si cadaalada rabaa inaan idinkugu sheego wax aan isku diidannahay mucaaradka dhan dhegaysta shala kuwii shira dhegaysta kuwa madaxda ah oo facebookyada soo qoray dhegaysta waxay ku leeyihiin dastuurka in la dhammaystiro waa muhim oo hadday muhim tahay haye waqtiga etoobiya maxaana lagu furaya hadda ka hora marka cali ibni abi daalib gar loola galay markaas wuxuu yidhi kalimatu xaqin uriida biha baadil weeye warkaas waa war marka qaar gar noqon kara laakiin gar darro looga dallay oo muxuu yahay war ethoobiya baarlamaankaanu awalowsan qoryana wada awalowsan hadda seela inta taga difaac ka gelayn baarlamaankaanu warqad buu ethoobiya ka soo saaray wuu wadayaa inta loo baahan yahay ethoobiyana dhulaan leenahay ma qabsan karto dadka soomaaliyeed ee seyla iyo degan berbere iyo hargeysa iyo boorame iyo burco ayaa dhulka difaaci jiray ayagaan anugu ku hanweynaa inay difaaci doonaan annaga shaqada nalka raba waa inaan soomaaliya ka bixino ku meelgaarnimada 2012 nala ka daaray aan nala ka bedelay TFG ilaa yowmina hadana dastuurka waa dhammaystiri lanahay madaxdii hore iyo saaxiibada mucaaradka waxaan rabaa inaan u sheego waan tartanay 2022 madaxweyne xasiiq baa lasoo doortay xukuumad buu dhisay xukuumaddiisii ajendaha waxaa koob uga ah in dastuurka la dhammaystiro waxaa laba ka ah in shabaab lala diro waxaa saddex ka ah ethoobiya ciddii ilana waxaa afar ka ah cunqabateynta in la qaado waxaa kan ka ahaa in diinta la cafiyo east africa inaan ku biirno shaqadii dowladda waa socotaa tareenkuna waa soconayaa anugu waxaan aaminsanahay sideedaba ra'yi wa ra'yi laakhirna dalkan waa u baahan yahay oo hadda melihii maxay u hadleen saaxiibaday hadalkuna mar walba waa furan yahay laakiin gacanka hadalku wax fiican maaha meeshaan wixii ka dhacay maantay adoo mahadsan wuxuu ahaa gacanka hadal koox yaroo abaabulan oo haddaad tiridaan adinku adinkaa miidiyaha joogee hadday 15 gaaraan aan badiyay 240 xildhibaanaana meesha fadhiyay haddii hadda wax la fowdaynaayo maba socdeenba guddoonka nimayahow aad iyo aad baad u mahadsantihiin soomaaliya hore ha u socoto dastuurkeedu ha dhammaystirmo ciddii dastuurka diidan waad ogtihiin madaxweynaha dadaalka uu ku bixiyay dastuurka inuu dhammaystiro wuxuu shiriyey golaha wadatashiga qaranka golaha wadatashiga qaranka arrimihii siyaasadeed baa laga soo heshiiyey waxaa dhimanay arrimihii farsamadana guddiyaan u leenna wixii waa la keenay haddee haashii maaragtay meel ka biyo diidayso ayadu diidan ayaday u taallaa laakiin hadda balka beledkaasiisaba cod buu wax ku leeyahay codkiina waa dhacay adinkuna sidaas khayr qaba u sheega aad baa u mahadsantihiin kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo diro meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank
لسو دقمانتا أو كماري كون هرمري نلو شاهد دقالي بريمير والد.